idii sii sheegi maayo magaceeda idii sheegi maayo waayo kor bismi illaahi raxmaan raxiim anigu kolley waa dadka aan dadka lagu seexda marka heesooda wiilashaana badane saddex afar isku daba qabo waxaanan idin leenahay weli laysma gaadhin ishqiyaasa sanad wanaagsan nimcaanay noo wada maa ku qabtaa dhalinyaro aad u cod macaan aad u qurux badan oon aad u faraxsanay waxba ka baqaynan heesiba waayno ooyo farxad ooyo wallaahi wallaahi allahumma bis anagu dar ishqiyaasak waayahay waad iska wada garanaysiin waxaan qaadayaa heesta rubada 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 gooday iyo rubadu ku bistay mooje waxa la yiraa inta loogey malaha dadka jacayl ku dhaca waa halkaa ay isqabtaan baa la yiraa soo sidaa ma yahayn rubada halkay nimca isqabtaan gacanti wey raaci weyda marka dambe yaa isqiyaasak rubada ha iyo hunno waxa sameeyey abwaan dacar maxamed aadan dacar way tahay kuwiisii waxa laxanka ku laray allahu naxariisto jango waa dib berri hore halkan noogu yimid jango allahu naxariista intaanu dhiman marka halkan uu igu sameeyey yaa laxan sameeyey
weli kugu raran oo raadkaga u haya محمد محان رقي رقي أنا قاعد حريت دوا هيا هيا وحسوق بنا يا هدنا دنكا رقي يا أم بابا إنما ضوادي دوا كاسون كلا قزين لكن تدمن وانكو أقولي حتى هذا دقو ويوري سو أبسلوت فايسل بنو يوري يا مركن فايسل باشي فايسل عاو محادنا هاي سيدة عاو حنا يا حسيه يعني دين شجع كل مركي هوري أيوم بان سلعت قاتي إن شاء الله تعالى يا لي ريدة حسنا حالة عبد الحكيم شامع كوسار هيستن مكان قاضيو حتى وحي نقول السوقين يا هبي استديو ايش قياسك ليه دي دوب عليه لحن كان يستا قاله اه وي موسيقى نوحة كل رسم وكل موسيقى ها دي فوق كسو تقدي مركا هيستي سي لقاضيو وهي فاسل مكان دابا حاطن وكل قيل لكن تكلوا والله ماني انا قيو بحبا ها مقعدة بيت بالكشيك تن تن اه وكل
waxa isla ka sii hor dhicine waad ila dhigaysan doontaa
kal gacalke dadihi axdiga durubey dadihi axdiga kayd maxamuud xasan kayd yar had weydiin laayda laahan kana aadan karoone aadan karoone waxaan filayaa waa hees talantaaliyo aad u macaan aad u macaan soo hubaal danqaabada ha he dakhar kila fobiyo doogti imey kicin yeslaa waynu isaga dhexbaxay waa anigii idhi haddaan sidaa mas oo u dee hees kalgacalo lamaana ana arko waa inaan sii jiido haddii kale ma tegayo
أبلمودي أم بدا وشدكم فرحتكم عيد دوكسد فرحت فرحتكم عيد دوكسد فرحتكم ما يدوكسدو فرحة فرحتكم ما يدوكسدو وبسراسي قابس الله انا ما حد سري ادوما سنتي لبدي ادي ادوما سنتي هي سوده مين كلا دمانينا با كان اي انتي برنامج كبلوداي لا خليغا لبدين ما كلا دمبينو حدنا وين سو دمبينا هي بل وحنا سري واحد ويديسا ان بدن بعد كو سو جرتي ورباهينتا ور اخردي وح لغا ورميو هي وربحنا وحا سدان waxaan isiri bal waxaad sanadku cusub dhex raacsataayood waydiisataa fursada aad isu heshay anaygu adkayn miyaan ku jilciyaa waxaan waydiinayo ee waa tahay waxaan isiri waxaad waydiisaa iyadoo la ishaysto baan arkaa iyadoo wax la sameeyay wax la leeyahay waxaas waa dimuqraadiyad waxaan isiri bal cawka waxaad waydiisaa dimuqraadiyad horta maxay tahay dawladu waa sheekada dheer bay noqonaysaa waa cilmi ee marka ugu horeysa dimuqraasi waxa la yiraahdo dimuqraadiyada waxa soo saaray dibri ayna nabi ciisa ka hor xitaa nin loorin jiray socrates oo greek aha aristotle baa uga dabeeyay tan waxa soo baxay dana plato oo ku diidan waa wada greek waan gartay laakiin markan dambe sidan imika leey dawlad dimuqraadiya weeyaan abraham lincoln nin loorin jiro madaxweyne mareekan aha ayaa soo saaray moogtay democratic government dawlad dimuqraadiya adu haddii isku soo duubno horta siday tahay waxa weeyaan dawlad dadka ka timid haye dad ku leeyahay dadka u adeegta weeyaan horta guud ahaan by the people for the people demarka in ingiriisiga tarjumo haye laakiin sida loo isticmaalaad moodaa sida halka ay marayso haye waayo de qofku mid baa wax hornaya bi u saydinaya maga soo raad dimuqraadiyada imika waxaan oran kara nimco waa gabad qurux badan waliba qurux leeda waxa siibila marka ay qososho waliba waxa siibila marka ay qososho labadaasi gootaan hay waan oran karaa moogtay ha samadka dela ka hadduu la dimuqraadiyad ha laakiin dema taaban kara labadan gooda oo ma oran karo waa dimuqraadiyad no sooma haa dimuqraadiyadu ma farax iskala gal hadoon ku dirbaxaan ku dhaawad dimuqraadiyad ha labadaa goodan ma taaban karo laakiin sawu qurux leedu waa hay hay debagan caawana ogaaday dimuqraadiyadda iyo laakiin ee waxaan doonan sameeynaa waa dimuqraadi no ma noqonaysaa ee ma noqonaysaa dan gabadh isku maro waa sidii si maska aad iyo aad baad u mahadsantahay ee waa tahay waxaan markan u yeerayaa mustafa boss
يا سلام حيا مصطفى. أركان والله هو كا قرنا سجل يوم مقع عمرك تسكو يكتب ويسلي هنسوما إيش قياسك إيش تقعد تسمع قاعد حسوس عجيب حسوس تاسنا ما هذا حسوس طي ما كسمية حسوس طي ما يأبون كي يمك هسي تنتالق هاي وبحية قادية فيصل بها هي عرية كي هيا أدون صلاة وان قرتي لحم كنا بيك يا بكل راي ميزيك انه اسمس وهكاك محاور نسب هذا ميدح متسك حكسين يوقع حتي حريد انت نين قضي محان حيساها كالك على أنيقو حمدي سقبي حمدي سقبي حمدي سقبي وحدب يا وحمدي سقبي وكل الله يا حمدي سقبي والعررة وليك قوي مكرفون
adiga cishqigaagu yahay xiskay xiskayga ku daamiye iskayga ku daamiye halaytano ismo intaad xay igu timid halaytano ismo intaad xay igu timid xusuusta maxaan dam qadray xusuusta maxaan dam qadray waa hagaag daawadayaal meel kastoo dacallada adduunka ka joogtaan mar kale iyo mar walba waxaanu idin leenahay anigiyo nimco sanad wanaagsan 2014 ilaahay sanadka dambe 2015 iyo inta ka dambeysa uu ilaahay khayr inuu gaarsiiyo oo weliba muddo badana abadii reertiin idinku weliba inteennana waxaan leeyahay sukeenkeena sanadkaas sanadkiisa mar kale insha allah waayo waxaan ka helay masraxa iyo caweyska iyo waxa meeshaasi dhacaya weliba de waxaan ku sii farxay mataqaana qoloba ma ogtay berigan anagu dhaalnay odayaashiina dhalay radioga sida loo geeyo way ku adkayd gobolkaalkii mee gee iminka qoladani waa dotcom generation oo way la soo dhaceen baad moodaa qalabka kombyuutar ha noqoto iminka waxaan odhana wada dotcom generation soo maaha estoodiiba ah iyagiiba ah timahoodiiba ah new york xaajiga new york haye adiga wey weli mustafa boos iyo waxaan la sii haystaa xusuusta maxaan dam qadaydii mar kalaan masraxa keenayaa oo aan u yeerayaa waa dhankii wiilasha hadee waa adigii yidhi fanaaniinta wax cusub baa lagu yaqaanaa iyeene hadba style cusub soo saaraane inankii timaha sida yara wanaagsan u go'naa baan u yeerayaa dhoolay la'aantaa dhamac iyo kuleyl dhirta kama harsado dhuuniga ma cuno oo kaa dhaba damac iyo kulayl dhirta kama harsado dhuuni kama cuno cashaqan iyo dhibay haddaa igu dhashay kaalay ila dhadhami kaalay ila dhadhami
qayrkay kuma qanco dhalinyarada qayrkay waan dhaafsiisano waan ka dhigay kuma qanco dhalinyarada qayrkay waan dhaafsiisano. Ashqani dibai qazai gultashi kalai iladami divai adai gutashi kalai iladami wayahay wa dol hayye maxay no dambeya inaki ba dol leela hay wayahay da haqi wiilashayn ku wadna way caawiyaga badan gabdhaha way ku soo noqon doona haddi no haysa anigu waxaan u yeeraya hees mar hadii aan nolol markaa hore kali qaadanayna hees Soomaalida inta badan hadii Jarmalaha laba wiil oo heesaya ma dacdo amba aad bay ugu yartahay inta badan laba wiil oo hees wada qaadayaan haya waliba hadii waxan jeclaan lahaa ha wada qaadeena in kala laxna haato oo si wax lagu ciyaarayo kala dayta haye waaba noocaas ku hayaa ka waay haysa inaad ogeyd baa la moodo yaa way Sharmarka Baska iyo Ahmed ware New York laakiin fi dib sitaa NY magacaadir Sharmaarka Umar Ahmed Sharmaarka Umar Ahmed adna ma niga markii hore ku weydiyay Ahmed Maxamed Awad Awil Ahmed Maxamed Awad Awad ma sha Ahmed Rais Ahmed Rais soon kaago muqful baa laga xubigi haa qoful buugi haa qoful buugi furuhiisa yahya wallahi furuhiisa wallahi ماهي والله جعل كيبا كالو مي وركاس ايش قياسك من فر مره تفره اللمو بس هو يا ددي اي ولا رادين يا اخي هسه مقعد هذا هسه هذا بالا يا سمي مره هن كان اسكلا شربك بس ما عطيك وش ما قال لك حقوق لا يقول وانيو وردت كم انا كان دخل لي وحا عجيبه heesta way wadaagayaan codad koogay si talantaalay labadoodu deemid badu qaadaya waxa taa ka sii ajiibsan midna la erayadii buu leeyay midna laxankii buu saare codko kaliya may wadaagin haw ah way noogu taranta Ahmed Yasser Marke haye sirtaaye ho laftan ku waayne ku helana diga taagir heeliyo hoy kula jalaate ho ee ilinki dhagan tiye hidid taaga lagu sirtaaye ho laftan ku waayne ku helana diga taagir heeliyo hoy kula jalaate ho ee hanan kaaga hodanay
هي بدادا هوداني و إلو بي هوداني هنن كاغا هوداني هي بدادا هوداني و إلو بي هوداني هنن كدغان كي هدي تتاغا لغو سيرتاي هو laftan ku waayne ku helana diga taagare hiliyo hoy kula jalaate ho e hilinki dhaqan iyo hidiyada taaga lagu soo irtaaye oo laftan ku waayne ku helana diga taagare hiliyo hoy kula jalaate ho e sirtaaye ho laftan ku waayne ku helana diga taagare hiliyo hoy kula jalaate ho e hilinki dhaqan iyo hidiyada taaga lagu sirtaaye ho laftan ku waayne ku helana diga taagare hiliyo hoy kula jalaate ho e وحتانا مين اي ورد واي اوغا هاي بنت هذا هوداني هلست هذا هوداني وهلو بي هوداني هلنك دغان كي يهدي تتاقا لغو سيرتاي هو laftan ku waayne ku helana diga taagare hiliyo hoy kula jalaate ho e hilinki dhaqan iyo hidiyada taaga lagu soo irtaaye ho laftan ku waayne ku helana diga taagare hiliyo hoy kula jalaate ho e waxaan arkay ma taqaana wiilashi mid baa ku seegay haye wariye tima hindiile tima hindiile oo soo heesi ma saadar maxamed haykal ma haykal baa soo doon masraxa tima hindiile ma sentin ma tini haykalow magacaagu dhan maxaa leeyda waxaa leeyahay maxamud maxamed chama mmj mmj allah nin saaxiib ahayn baa loo jiroon idaacadda ka wada shaqayn jirnay maxaad qaaday saxaaho waxaan qaadayay hees leedo gaari midhaha iyo laxanka waxaa leh abwaanka weyn suxufina ah mubaarak cabdi yuusuf mar hadduu suxufi leeyahay waa heer sare lewin waa xanaanaay suxufiyiin badan bay nimanka aragno ereyala waxaan filaya maalin dhow seed u joogtaadna inaad afar erey israacin doonto weliba haddaan isku dayo haye laagisatay qofkii aanu haaye hahey waa tahay waan kugu soo dhaweynaya waad mahadsantihi
لكيست هذا إلى قبول دبره هوري ويجي وناكسني هاي ما يصدق إنه يبغى سلامه هاي هندو سمعنا هاي يهدك ويلش أولي دم ولد ويلش يبغى بدر ده قارا هنوم بن ملاصو ودي إن كي قابنا وجود هذا يرى التايجا جدودنا وهلاسي عبد عسيس هلاسي واو صنع الصوب دمانتين بقى والله وشني تمشي عبد عسيس مشي تشرب هذا adoo dhowr iyo laat dhowr iyo labaatan ah aga umma baa igide yaa yaa kulli adiga deewan ka weyni mala maay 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 okay is qiyaasak san iyo labaatan waxaan ahaa alleele dhowr sano shaqeynayay markaan noqday maxaad qaadisay caawo caawo laba heesood baan ku soo tala galay horta dareen baan idii horaysiinay dareen haye erayada waxa iska leh axmed yusuf ismaaciil hargeysaawi nin la yahay jooga boorami haye laxan kana qadar jiniyo oo joogaysna burco qadar he jiniyo jiniyo ah yasin haye aan marka heestaas aan horaysiinay hadii ilaahay maxay tiraa balad mirheed diyan daradeed anfaada wadaayay diyan dareme waqliyo durufada dahani go dilota wow oh my god hey tibu tafti mala hasuma
baqliyo duruf adag dahani gudilota tidair kanoroshiyo duksi ahayde tidair kanoroshiyo
كيغا ان محمد حاجي او موسيقى يتميا ما شاء الله محمد حاجي واي وانو كا غارسيني حتى الواد ديرين ايسا عاشقين الدادي عاشقين كارد بادر مسيو لو ديب ما اني ابو ان كون باي ديب هاس اماها بالله هي سو قبا وين كي كلا وات هي وحن مركن يريا وانن هيسايا اريدا سميا وانا ملحن وانو عين dewi hayana ku tusi ana ku tusi doona waliba markaan magaciisa maqli jiray waxaan u haysto islaaha dewan nin weyno aw ka ka weey haye kala kana mugeeri waa ina yar weey maxamed jabuutaawi ayaanu yareya wow wallahi billah barhede waan iga hortaada keenay magaca go sadexan maxamed ismaagani ya heesaa wad samaysaa heesaa wad samayaa tan qaasi ma ta samay may waxa samay abwaan ilaahay mustafa qajab ay ku nool algaabo aniga codki aniga leh anigaana qaadayo waka music ya marka heesa aan sameeyo jirtaa wax fahma kamida nafta laha shadeedii waxa tahay nasiibkay ku naacawsato naxariista qalbigu aad ugu nastay ma qalasan ma aad ugu nastay codka si jeeda markaas allah maxaan ku waqana marka walaal kisa wana naxariiste heestan maxaa la yiraah train child skitriya wa qis qisa dhaba hay dhihine waa qisa dhaba xaqiiqda oo ciirigaaba ka dhacday may hargeysadan ina ka riic ciirigaaba ina ka heraayab gala inan boo ku taxramay waxa soo ku taxramay oo yaani uu niyeystay inay ku dhufatay way qaatay ha way qaatay hawada ligash taxar kaasi muxuu ahaa inuu ka daayo muxuu dhangadeynaya ma garanayta aniga codkan saaray adna codkaad saaray ana qaaday maadaama uu ku taxramay waxaan ku weydiiyay riyadiisan fulinaya ku taxramadan baa maxay tahay nimco ku taxramay maxaad uga jeedaa naa waxa weeyaan okay ma istaxreen ma uu jeclaadeen haa masaasa loo bedelay taxar baa loo bedelay waa xiliin
lehna waxa way hey taad ku dakhran mise ku dakhramay wuxuu yiri qof bohol ku daalanay ana dooq jacayl baad degan feerahayge diirkii halbowlaha wadmuhu dul jooga daawadii nafteeda ayaan dartaa u dhalmanay daadihi jacaylka tagad galiga aan qabo jibuutaa halkeed ku dhalatay jawhar meel yiraahdo abaka markii baa waan kasayno sidee way akhna la isku deela ish ala war waka shabeelaha dhexe jibuutaa waa ku ka ayey hon ka baxaynaani cawti adiga iyo dadka iyo heesta inanta iyada ah haye I'll be
deemoogidina daawadayaal magaalada hargeysay imika freezing bay ku dhowdahay halkii ugu dambeysay zeroga ay tegisay xagga jawiga aada iyo aada bay u qabowdahay waanan ku faraxsanahay saaxiibkeena uu dhidida alla takaa dhididisay baan taranaye wareeji butaawe allah ku yasiro waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday walaalahay maasha allah i daawanayaan sanadka maasha allah inaan caafimaad qabiyoog didiida sid ku arkaya ha walaalkay hooyaday safiir sheekh axmed walaalahay ismaan cismaan ganay cabdullaahi cismaan ganay axmed cismaan ganay dumaashiyaalkayga intaba waan salaamaya saddex baad walaalatiin afar bayn afar baadtiin allah isugu kindaay waa hagaaga imikana wax yaa soo qabtaa nimcana waxay tidhi kabaxaa dhaha dheer iyo dhulka aan korayo miskiinkayga waa hagaag sanad wanaagsan markasta ayaan idinleeyay laba makarafoon baan weliba sitaay waa sii daran yahe haddaan labada isku furo talow siday noqonaya codkaygaa dhuuban oo aan isku cod weyneeye waxaan soo qabanayaa heede allah inaga kaale ishqiyaasa soo inanteenima haade noqon sacawro allah caawa wax qaadaya hees jacaylah jacaylki jacaylah ha haye dee jacaylka cidna usii sheegi maaye dee balwayay la dhagaysan doonaan dhallinyartan yaryaree codka macmacaan leh aananana ku faraxsannahaye naga yaryaree jiilka na bedelaya berri ah horta runtii caawa aada baan ugu faraxsanahay waan la yaabanahay ha aada iyo aad haddiiba adigu aad leedahay qolada na bedeli doontaa ha way na bedelayan waayo anagu waanu ka waaweyni may beri dhaweydun ba haydun markii lalahaa dee markaa la eego qolooyinkeennii hore ha waa qolada dambe kolley waanu sii yara wadaynaa laakiin aadmin badan baa inoo dhiman heesta magaceed heeska talug magaceeda miyaa sheega masa iska daaya maya caawo kowiga dah walaala yaana sheegin walaal sheegan dadka u sheege dansheeg baa laydhaa heeska dansheeg oka ha yaa sameeyey ereyada ereyada waxaa sameeyey nin abwaan oo la yidhaahdo cali allaale cali allaale ha waan garanaya baan umalinaya booramayna ku arkay mar wasada waa laga yaaba malaxankana laxankana waxaa le laxanka waxaa leh deb iska soo baxee laxanka waxaa leh nin runtii aan kaministaa kamanka tumaa kamanka tumaa xagganiyo wuxuu nagaga yimid dee puntland jabuutina wuu joogi jiray xafar xafar allah runtii aada laxan u macaan weeye aad aad u laxan wanaagsan yihiin xafar taasaan qaadaya inshaallah soo helo ee hisaana ruuxa aad
ceshahay xididada wadnahay isku xidha halbowlaha filan huma nabi hal qasmaha aashaquha ha helay habibi husuusaad u farabadan ana waan hijinaya ayga filan huma nabi مرحبا عفتاه ري حقل داعي وايو حسكو ديقايو كحرو بعاشقو قفيو اسمان داب كرمدي سواته ايو دقن حريرو حدوبا حقيق صدي شعيلا انا حسوس تبا مرحتو افتاهري حقل داعي وايو حسمو ديقايو كحرو بعاشقو قفيو اسمان داب كرمدي سواتي ايو دقن حريرو حدوبان حقيق صدي شعيلا شعيلا حسوس تبا
farhatun hufta hore hagal dahri wayo hasta digayo ka xurub aashiqun kafiyo ismanda hurmadis waate iyo dhaqan xariiro hatun ban xaqiiq saday chaaylan chaaylan xusuus tabaa.